siyaasiga caanka ah ee Cabdiqaadir Cali Obsiye oo maanta telefishinka Aerial si gaar ah ugu warramay magaalada Hargeysa waxa uu madaxweynaha cusub ee Soomaaliland ay dooratay doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliland 13kii bishii November uu u soo jeediyay dardaaran talooyin iyo waano siyaasigu isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa hadaladiisi ka mid ahaa madaxweynahan cusub runtii uu nasiib fiican yahay waan ugu hambalyeynayaa horta markii horeysa waanan u ducaynayaa insha allahu tacaala halena allah ha kuu fudiyo allah ha kula garab galo garabkaaga haddii ilaahay ka baxo ma soconayaan wax ka soconaya ma jiraan lakiin waxaan leenahay ilaahay ha kula garab galo taladan siinaya waxa weeyaan anugu barnaamij baan lahaa runtii barnaamijyada kale ka duwan ma asxaabtan siyaasaddu waxa barnaamijyada ku jira waxa la yidhaha sabca mucjisaat toddoba dhacdo ama wonderful seven wax la yidhaahdo aan yani barnaamijyada runtii waa barnaamij madaxweyne adduunka soo maray aan hore u soo bandhigin inuu qabto hadalkiisaba iska daayay marka waxaan kula talin lahaa madaxweynaha iminka xil weyn baad qaaday sidaadii hore ma tihid ballamihii fara badan baad soo qaaday xagga xukuumad ahaan in horta xukuumad yar oo taya yar aniga barnaamijkeega waxaa ka mid ah xukuumadeedu inay noqoto 10 wasiir inay noqoto Cabdiqaadir Cali Obsiye waxa uu sidoo kale ka hadlay caqabadaha horyaala madaxweynaha cusub ee Soomaaliland ay dooratay waxaanu kula taliyey madaxweynaha inaanay dib loogu soo celin mas-uuliyiinta hore u la soo shaqeeyey xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo dadkan soo wada eegaya hadday timaado xisbi ama ahaa da wasiiradii hore ama xisbigii kulmiyey dadkii la soo shaqeeyey waxaan oo lahaa horta iyada xukuumaddii hore kulmiyey iyadu wax badan bay liqliqday iyada halkaa iska dhigday way laagan tahay oo nin wasiir doonaya nin agaasimo doonaya halkaaga iyaga iska dhigda waayo in iyaga intaa haddii lagu dhaafo ayaga ku birisada xukuumaddii hore marka ayaga halkaa iska dhigboon lahaa kuwan dambe dadkan dambe shacabka waxaan u badin lahaa dhalinyartan aqoonyahanka inay noqoto xukuumaddan dambe weliba dhalinyartan u dambeysay inta badan bilaa camalka hay'ada jaamacadaha ka soo baxday ee aqoonyahanka inay u badato Liban Cismaan Cali iyo Maasim telefishinka Aerial magaalada Hargeysa.